مدحوينها الصومالي مدن محمد عبد الله محمد فرماجو او سفر كيسي وهر يكتغى سعودي عربية ايامات دلك دي بغسو لابتاي مدحوينها الصومالي ايا لبدي مالمو دي لسو دافي كسوغنا دلك سعودي عربية وحاونا كل مكلا دوان لقاتي بقر سلمان اي مدحكالي مدحوين فرماجو ايا شيغين دولد السعودية اي بلان قادين ان دولد الصومالي كتاقيريان ميزانية دا دي اعترك حرمها دولد دي سيدة قرام عصب يا دي سيدة ودوين اسكوحي رقب لدا وحسيدو كلا شيغين مدحوينها ان دولد السعودية اي فوريان سفارة دو دي مغدشو اسلاماركان اي كاقيم قادان ايان قرقار كدادك الصومالية دي ابارتو ساميسي بقشدي ان كتاقي بقرطوية السعودية عربية لبعش كوهر halkaas oo aan ka helay marti gelin ka timid boqorka boqorka Saudiiga boqor Salmaan bin Cabdi Aziz oo runtii noqotay safarkan safarkii ugu horeeyay kadib markii la doortay 16 casho ka hor runtii waxay noo soo dhaweeyeen anigii wafdigeyga si aad iyo aad u wanaagsan taasoo runtii ka turjumaysa isbeddelkii dhacay iyo doorashadii habsamida lahayd iyo taageerada shacabka ay nasiyeen darteed yaay waxaan u helnay runtii soo dhaweyn aad iyo aad qiimo badan u leh waxaan ka wadahadalnay runtii labada dal taariikhdii soo jireenka ahaa oo ka dhaxeeyay iyo duruufaha Soomaaliya maanta haysata waxa ugu horeeyay oo aan kala hadalnay arrimaha abaaraha iyo inaan u baahanahay gurmad degdeg ah waxaan kala hadalnay cunqabateenka xoolaheena saaran oo adiga ilaa muddo aan la dhoofin waxaan ka wada hadalnay inaan dowladan ay u baahan tahay shacabka Soomaaliyeed ee dib u dhiska dalka in gacan laga siiyo waxaan weydiisanay in aan helno kabid miisaaniyadeed bacdama wali aanan gaarin heer aan canshuurta shacabka aan uga aruurino waxay kaloo ballan qaadeen in dhismayaasha dumay ee xafiisyada dawladda ee baarlamaanku ka mid yahay inay degdeg noogu dhisaan waxaan weydiisanay in dib u dhis lagu sameeyo wadooyinka dalka isku xira guud ahaan waxaan weydiisanay in airport cusub loo dhiso bacdama airportkan hadda aan leenahay uu yar yahay muddo horena la dhisay hoggaanka boqortooyada waxay naga ballan qaadeen in intii aan weydiisanay ay kulli gacan naga siinayaan si degdeg ah waxaan u bogaadinayaa shacabka Sacuudiga iyo boqortooyadaba runtii sidii ay gacan ay diyaar noola yihiin inayna siiyaan oo ay walaalahood Soomaali u garab istaagaan oo ay dib noo istaajiyaan aan dib u istaagno ee gacan naga siiyaan in dib u istaagno kadibna waxaan fursadaas uga faa'iideystay inaan umradii aado beedka Ilaahay halkaasoo runtii aan uga soo duceeyay shacabka Soomaaliyeed dalka Soomaaliyeed inuu Ilaahay abaarta iyo colaadda ka dulqaado Ilaahayna waxaan ka baryaynaa insha Allah in ducadeenaas uu Ilaahay aqbalo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa dhanka kale ka hadlay sababta uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ugu soo xulay Xasan Cali Qeyre wuxuu sheegay Xasan inuu yahay nin aqoon u leh xagga maamulka Xasan ma aan sharxin maalintii si cad maan sharxin sababaha aan u qaatay Xasan runtii waa nin maamul yaqaan ah oo khibrad dheer u leh habka maamulka khaasatan arrimaha bini'aadamka ah taasoo uu ka shaqeeyay muddo dheer hay'ad refugee ah oo abaaraha iyo howlahaas caawisa waqtigan hadda aan ku jirana waxaan isleeyahay runtii Ilaahay nooma keena laakiin runtii waxaan ugu soo wajahan abaaro culus oo laga yaabo dad aada u farbadan Soomaaliya inay ku waxyeeloobaan ama xoolahooda ku waayaan marka waxaan isiri maamulkiisa khibradda uu leeyahay maamulka iyo ka soo shaqeynta arrimaha bini'aadamka in uu yahay waqtiga hadda la joogo ninka ku habboon shaqadaas sidoo kale waxaan aaminsanahay inaan wada shaqeyn karno runtii saad ogtihiin 12 sano hadda ugu dambeysay waxa haraadiyay ama dhibaato badan u geystay dowladnimadeena khilaafaad soo kala dhexgala madaxweynaha iyo prime ministerka shacabka Soomaaliyeedna runtii ma qaadi karaan mar dambe in khilaaf uu yimaado oo madaxweynaha iyo prime ministerka uu khilaaf ka dhex yimaado marka waxaan isleeyahay
waxaan aaminsanahay inaan wada shaqayn karno in sha allahna waxaan rajaynayaa afarta sano soo socota inaan wada dhammaysanno midda kale waxa weeye xasan wuxuu macrifo leeyahay oo aad u yaqaanaa uu la shaqeeyey maamul goboleedyada dowlad goboleedyada madaxdooda iyo siyaasiyiin fara badan oo ma aha nin ku cusub saaxiga siyaasadda nin ku cusub ma aha waa shaqsi aad iyo aada loo yaqaano oo ummaddoo dhan ay wada ixtiraanto marka waxaan u arkay isagiio dee aqoon u leh dadka aan u baahannahay inaan wada shaqeyno afartan soo socota iyo isagoo khibrad maamul leh iyo isagoo dee ka soo shaqeeyey gargaarka bini aadamka ka soo shaqeeyey in aan u arko in aan wada shaqeyn karno afarta sano soo socota ummadda soomaaliyeedna aysan marna ka walwalin dowlad is-haysata iyo dhibaato dhex taagan dowladda dhexdeeda waxaa ugu muhiimsan aan ku doortay xasan khayre inuu yahay shaqsi aan aaminsanahay inuu igula shaqeynayo mabaadideeda ay ugu horeyso ammaanada ummadda inaan u xafidno oo aan looga tagrifalin ummaddu waxay noo dhiibatay ama waxay noogu aamintay inuu qayb libaax uu ka qaadan doono ama qayb weyn ka qaadan doono la dagaalanka musuqmaasuqa anigoo aaminsan inuu yahay shaqsi hufan waxaan ka codsanayaa golaha baarlamaanka inay si degdeg ah u ansixiyaan si aan howlaheenna na horyaalla aan u dhammaystirno ama aan u galno kadibna aan geenno miisaaniyaddii lagu shaqeyn lahaa oo aan aaminsanahay in miisaaniyaddaas ay ka badnaan doonto ballanqaadyadaana haysanno dartood miisaaniyadii hore oo la yaqaanay si aan mushaharooyinka aan si joogta aan u bixinno si aan daryeelka ciidamada iyo xildhibaanada sharafta leh aan kor ugu qaadno si dowladdu ay function u noqoto bacdama muddo dheer lagu soo jiray campaign iyo doorasho inuusan waqti dambe naga khasaarin sidaas darteed waxaan ummadda soomaaliyeed shacabka soomaaliyeed u sheegayaa inay hiil iyo hooba nala garab istaagaan oo dowladdan gacan siiyaan